shaqadan qabanay runtii shaqo naxariis ku saabsanad bay ahayd dadka jilacsanna arkay oo dadkaa la caawiyey waxaan maybe bixinay 10,000 cuntooyin iyo hadday noqoto food bank iyo telefoono la diray iyo dad laga warhayay oo 500 wax ka badan food bank waxaad ula jeedaa cuntada la siiyo dadka u baahi qaba ha walaal waxa weyn cuntooyinka dadka jilacsan aan awoodi karin inaa laga siiyo halkan waa dukaan yar oo kalaan haysana weeye markaasay dadka volunteer ee bilaash nagu shaqeynaya intay imaadaan bi cuntooyinka u geeyaan saamaha wadayaha aad u jilacsan marka waqtigii xanuunkan aad u kacsanaaban bilaawnay markii baan bilaawnay taa daraadeedna waxay noqotay inaa runtii ay dadku shaahid ee noqdeen hawshan qabanna shaahid u noqdeen marka dadkaas markaa yiri safiya oo halka joogta waxay wada intaas oo volunteers ay wada dadka free u shaqeynaya intaas oo shaqaalaha marka runtii waqtiga aan ku jirnay xanuunka aad u kacsanaa dad badan oo ajnabiya dad badan oo Soomaaliya dad aanan moogti hore u arkin ba arkay shaqadan qabanano adigu ma tareenkii baa lagu magac diray xaruntii ama haddii miya mise waa tareenkii soconayay waa tareenkii walaal soconay weeyeen marka tareenuhu mid kasta wuxuu haystaa tiro gaar ah haystaa marka kaygu waa ka 260 weeyeen 260 ko safiye jaamac ku qoran yahay marka wali uu shaqeeyay tareenku halkan waxaad ku haysaa marka boor magacaagi ku qoran yahay iyo tareenkii lambarkiisi iyo wixii oo dhan marka miyima shirkad baa kugu doonsiisay mise waxa kugu doonsiisay hay'adda gaadiidka magaalada London ee maamusha tareenada qolada la yiraahdo TFL oo tareenaha oo dhan bay mas'uul ka yihiin waa adeega gaadiidka London qolada markaas mas'uul ka ah tareenaha oo dhan iyo basaska oo dhan saa ogtiin xataa cabkan iyo taxigan iyo Uberkan la raaciyaga mas'uul ka ah marka iyaga qayb ka mid ah weeyeeno Docklands Light Railway la yiraahdo DLR lagu soo kooban yahay ma dadka deegaanka ku codeeyay oo ku aqoonsadeen waxaas qabatid mise hay'adan maamusha tareenada London ayaa ogaatay wax qabadkaas sidee lagu ogaado waxa aad qabato marka walaal markii dadkiina la shaqeynayay waxa ka kamid ah dad badan oo kala nooc ah markii runtii arkeen dad badan baa ku qiiroday waxay arkeen saanu shaqeynaynay dadkan caawinaynay wax dad baa xataa arkay odayaal iyo islaamo silacsan oo runtii wallahi dadkayga aan ka xumiyahay aniga laftayda si gaar ah ii taabatay odayaal iyo islaamo aan doonaya fahamtaan intaan xanuunkan iman markii horeba jilacsanaa laakin xanuunku markuu yimaaday dee waxa ku sii dhacay dadkii ay u tagi jeenay ku noolaayaan laga xiray ama shaaxuugada ama kaafi maqaayad tagi jeen laga soo xiray makhaati bay markaa fureenay waxay ka qoreen warqad bay qoreen ay u qoreen qolan diilaagay leeyihiin qofkaasan aragnay shaqadaas waxay wadatay beriga 500 volunteer baan waday intaas oo shaqaalaan waday intaas oo qofood baan isku keen jirnay caawin jirnay marka waxaan inanta madax ka ah organization-ka inay shaqada qabanayso waa shaqo sidan iyo sidaas markay sharaxeen markaas ayaga yiriis waan siinanay yani ka aqbalay waaye waxaan kala u jeedaa shahaado kale oo boqoradda waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth ay saxiixday oo halkan ku dhagan oo ururkaaga ah maxaa tan naftigeeda lagu siiyay goormaas lagu siiyay waxaan la siiyay sanadkii hore iyadoo intan hawsha ku jirnay taasu subhanallah waxay ahayd taana anigu maan ka warheyn shirkadooyinka ka shirkad weyn oo macruuf oo la yiraahdo Papla Haka ba aragtay waxaan qabannay oo tirid urur sidaa u shaqeynaya dadka saa u caawinay anagu xataa na caawinay dadkayaga maan akinyaga marka iyaguna sheekadeeda ama qisaskayga sheekadeeda u sheegay qolada boqorada la shaqeeya de markaasay shahaadadan bayna siisay marka waxaan nahay Somali community ugu horeysa la siiyay waxa la saabta ku saabsantay la siman tahay MBE dadka waa aragtay kulli boqorada u tagay la soo siiyo marka tan qof ma la siin ururka la siiyay lagu yiriido waxa shaqada qabanaysan aad bay fiican tahay taasuna cadeyn badan waa iska garanaysan wax basiid loo bixiyo ma aha taasu baaritaan dhan baa lagu soo wadaya de waxay arkeen iyaguna way ka sii helaan oo markaasayna siin alxamdulillah waxaan ku ujeedaa waxyaalo kale oo dhaqanka Soomaalida ku saabsan oo kamid yahay koorti geela dhiishi caanaha waxaan kale ujeedaa agab kale cuntada lagu cuno agab kale muusiga lagu ciyaaro gaar ahaan durbaanka oo kale waxaan ujeedaa raar waxyaalo badan dhaqanka Soomaalida ku saabsan xitaa barkintii waan u jeedaa maxay tahay waxaan ma wax gaara jiro oo ku saabsan dhaqanka iyo hidaha Soomaalida aad qabataan anigu horta wallahi dhaqankayga aad baan u jecelay waddankii maan ku dhalan maan ku korin laakiin waan maqli jiray waxaan hooyina marbay noo soo qaada jirtay caruurtaydu waddankii may ku dhalan may ku korin marka anigu waxaan aaminsanahay dhaqankayga saas ku sii fogaanayaaba marka taa daraadeed ogaan baan u soo dhignay halkan waan dhalan yartana way imaadaan wiigii way ku ciyaaraan way ku dhafisan habluhu inay arkaan dhaqankaygii inay arkaan timugtahay ay fahmaan sheekooyinka ka dambeeya.